bismillaahi raxmaan iraxiim kulanti wacan oo oh, wanaagsan daawadayaal kuna soo dhowaada warbixin gaar ah oh, oo no. aannu ku eegi doono maxaad kala socotaa wejiyada qarsoon ee shirkii kulmiye ee saaka ka qabsoomay xarunta guud ee xisbiga kulmiye garnaqsigii wasiir maxamed kaahin ee weerarka isku bedelay iyo warcelintii iyo jawaabtii madaxweyne muuse biixi cabdi uu ka bixiyey xisbiga muxaafidka ah ee kulmiye ayaa maanta shir ballaaran ku qabsaday xarunta guud ee xisbigaasi shirkaasi oo ahaa shirkii fulinta ayaa waxaa kasoo qeyb galay madaxweyne muuse biixi cabdi iyo ku-xigeenkiisa cabdiraxmaan selici wasiir maxamed kaahin iyo inta badan xubnaha guddida fulinta ee xisbigaasi shirkan ayaa ahaa mid xasaasi ah oo maalmihii u dambeeyey laga dareemayay xarumaha ay iskugu yimaadaan taageerayaasha xisbigaasi sida ay ilo xogogaal ah oo goobjoog ka ahaa shirka ugu warameen looland mediya bilowgii shirka ayaa waxa hadalka qaatay madaxweyne muuse biixi cabdi kaasi oo warbixin siiyey guddida iyo xubnaha fulinta ee xisbigaasi isaga oo ku bilaabay inuu si rasmiya u yahay musharaxa md sbigaasiwaxaana uu xubnaha ka codsaday in ay taageeraan hankiisa iyo damiciisa siyaasiga ah isla markaana ay u midoobaan dhismihiisa intaa kadib waxaa hadalka la wareegay xubnaha guddida fulinta ee xisbigaasi oo uu ugu horeeyo guddoomiyaha xisbigaasi maxamed kaahin axmed waxaana uu madaxweynaha u sheegay in musharaxnimadiisu aanay macquul ahayn maadaama oo aanu madaxweynuhu haysan kalsoonida beeshiisa habar awal madaxweyne <muchamad> biixi ayaa isla markiiba hadalka wasiir maxamed kaahin ka jawaabay isaga oo ku eedeeyey in aanu isaguba haysan taageerada beeshiisa habar jeclo kadib markii hadalku ka taagtaagmay madaxweyne biixi iyo wasiir maxamed kaahin ayaa waxa soo dhex galay xubnaha kale ee guddida fulinta ee xisbigaasi waxaana hore loogu sii socday sidii loo garab istaagi lahaa dhismaha madaxweynaha ee teeramkiisa labaad dhammaadkii shirka ayaa waxaa la isla meel dhigay in loo jihaysto ololaha madaxtinimada ee xisbigaasi taasi oo uu hoggaamin doono wasiir maxamed kaahin axmed oo ah guddoomiyaha xisbiga kulmiye geesta kale khilaafka la xidhiidha musharaxnimada madaxweynaha ee xisbiga ayaa cirka isku sii shareeray iyada oo wasiir maxamed kaahin uu weli quudarraynayo in uu musharax ka noqdo xisbiga kulmiye halka madaxweyne muuse biixi cabdi uu dhayda ka cadeeyey inuu yahay musharaxa kama dambaysta ah ee xisbiga kulmiye wixii wararah ee kasoo kordha damaca bareerhka ah ee madaxweyne muuse biixi cabdi iyo wasiir maxamed kaahin kala soco halkan